gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro oo maalmihii ugu dambeeyey socdaalo la xidhiidha gudashada waajibaadka xajka ku jooga dalka sacuudi arabiya ayaa maanta soo booqday xarunta arrimaha xajka dowladaha carab ee magaceeda la yidhaahdo mu'asasatul carabiya addowliyatu xujaaj xaruntani oo ka mid a wasaaradda arrimaha xajka oo maamusho hagidda xajisiinta iyo isku dabaridka xujaaj 17 dowladood oo carab ah oo ay somaalilan ku jirto ayaa waxaa musharax cabdiraxmaan cirro booqashadiisa ku weerinayay xogayaha xidhiirka waddamada carabta iyo dowladaha islaamka ee xisbiga wadani ambasato safina booqashada uu musharax cirro ku tegay xarunta arrimaha xajka ee dowladda sacuudi arabiya oo ahayd mid lagu soo marti qaaday ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxda xujeeda dowladaha badda cas doctor cabdirasaaq xasan iyo weliba madaxa sare ee bicisooyinka muhandis caadil aajibaal waxaana ay sharaxaad dhammaystiran ka siiyeen xujaajta loo dejinayo muna iyo carafa oo loo rari doono wakhti dhow tarwiya iyo nafra oo ah qaababka ugu gaarka ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan cirro ayaa si weyn madaxdaasi uga mahad celiyey sida fiican ay u soo dhoweeyeen islamar ahaantaana ay uga xog warrameen qaababka ay u qaabileen xujaajta ka soo jeeda waddamada carabta oo ay ugu horreysay somaalilan isagoo si gaar ah uga codsaday inay howlaha loo fududeeyo xujaajta islamar ahaantaana isagoo si gaar ah uga codsaday in howlaha loo fududeeyo xujaajta islaamka ah oo idil gaar ahaana kuwa reer somaalilan musharax cabdiraxmaan cirro ee ku sugan magaalada maka ayaa islamaanta u dareeri doonaan bilowga xajka waxaanu islamaantaba soo booqday 3 hoteel oo ay kala degan yihiin xujaajta reer somaalilan kuwaasi oo uu ka soo xaaruuraystay xaaladda ay ku sugan yihiin waxaanu alla uga baryey inuu ka aqbalo acmaasha xajka xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa